hantiluuraha guud ee Soomaaliland ayaa maanta waxa uu hor yimid guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland waxaana halkaasi warbixin kaga siiyay shaqada maalinlaha ah ee xafiiska hantidowrka guud ee Soomaaliland securitygeeda documentskeeda wixeeda oo marka institution la baarayo documents xasaasi ah la soo qaadaya meesha la dhigayo hadaanay meel security ahayn oo meel laga dabagelay aan jirin waxa weeyaan documentskaas ma ilaashamayo taadaraadad waxaan u sameeynay inaan ku wada xidhno dhammaan xafiisyada nidaamka loo oran jiray CCTV-ga ama security camera oo hadii loo baahdo inta la doono dib loogu celin karo si loo ogaado hadii hal xaashad la waayo oo documentskaas cidii markaa gacanta ugu jirtay si loo ogaado waxaan sameeynay markaa nidaamkaas security-ga ee sugan ee CCTV-ga nidaam lagu soo galo oo cid aan shaqaalaha ahayn ama aan shaqo uga soconin ay ku soo gasho marka nidaamka ku soo gasho qofka la record gareeyo loo ogaado cidda siyaadada maanta soo gashay meeshaas inta badan imanka shaqaalaha iyo dadweynaha meesha yimaadaaba way la qabsadeen nidaamka in raacaan security-ga aan u sameeynay ee la marayo in raacaan waxaan iyadana ku darnay meesha inaanu bal sameeyno inaanu xirfadda shaqaalaha laftooda kor u qaadno si maadaama aynaan meel u taagnaaneyn adduunka hantidowrka wuxuu shaqeeyaa wax la yiraahdo standards waxa weeyaan wax la isla yaqaano oo nidaamka baadhista wada la maro oo ka koonaha ugu shisheeya bariga adduunka jooga ka galbeedka jooga nidaam la isla yaqaano raaco standards tirsan oo la yiraahdo standard 1 2 3 saas loo raaca in standardkii shaqaalaha laftoodu ay la qabsadaan inuu ayagana intii la qabsanayso ku tareen gareyno Axmed Yuusuf Dirir hantidowrka guud ee Soomaaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay deyntii la sheegay in lagu leeyahay xukuumadda Soomaaliland waxaana yiri qodobka ugu dambeeyay deyntan kulli aniga waxa ay ahayd in telefishinka markan ka maqlay wax kalaan ka ogaa way markaad xitaa aqliga ku miisaanto lacag 80 milyan ee mooy hargeysa oo u dhaxtaala 80 milyan ee wadamada waa adduunka wada isku caawiyo 80 milyan laakiin oo Soomaaliya hadii la oran lahaa IMF iyo ka amaanay gaar bay aan lahayd laakiin dawladdu baa ku wareejisay 80 milyan waxaan filayaa qoladii gudidii back la yiraahdo baarlamaankana in ay laftoodu xalay telefishinka ka daawanayay ayagoo dub isu saxay oo la waxba naga khaldamay marka waxay u jeedeen 80 milyan oo shilin Soomaaliland ma waxay u jeedeen 80 bilyan ma 8 milyan laakiin aqligu wuxuu diiday markiiba 80 milyan oo dollar anu habeenkii markan telefishinka ka dhageystay xubno kamid ah la hadlaan ku ruuxan ma wax jira ba mise aanan ogeyn ba dadna waxay raaniyo way naga yar martay inuu baan u saxinaa marka horta ma jirto deyntaas actually inta aan nagu ognahay horta badan hantidowrka waxa la waa in qofkan wuxuu raacayo uu yaqaan aad u sheegto marka hore baadhisana waan barbaroodnay institution badan baan baadhnay laga soo bilaabo Boorame Gabiley Hargeysa qaybo kamid ah waanu baadhnay burco iyada imkaan uu gacanta ku haynay iyadana institution badan baan baadhnay Boorame kale waa ogeedeen ilaa 3 qof aan ka soo eedaynay oo maayirka ku jiray markaa waa timaayirka xilka laga qaadi jiray hantidowrkuna meel buu kaga hadhaa dacwadda markuu isagu soo diyaariyo dacwadda xeerlaantu gacanta ka geliya wixii inta ka dambeeyay marxaatu uu ka noqdaa si cid la eedeynayay iyo ciidan hantidowrka soo eedaysay ay laba qof oo u siman oo garsoorka u dhaxeeya ay noqdaan marka inta badan xeerlaanahan u gaarsiinaano ayaga dacwada muddo dabeedna Maxamed Jaamac Mal wararka warbaahinta SBC Hargeysa.